caruurtii ku dhalatay qudbasiro iyo masaafo xayihin ma wacla mise waa nasab ragga iyo dumarka aan weligoodii isku xirin ee wax isku dhalay ama wax isku dhalin ee u haysta inay isqabaan maxay samaynayaan hadday diinka alle ogaadaan ma waxay leeyihiin sida iyadii aan ku wada joogaynaa mase waxay ogaadeen inay ajnabi kale yihiin oo waa kala fogaanayaan labadaas masalaan hadda gelayna jawaabta khulaasadeeda waa aqri doonnaa laakiin khulaasadu waxay tahay caruurtii ku dhalatay masaafo ama qudbasiro waxa lama dhihi karo waa xaaraan qadcana culummada muslimiinta afarta madhabood iyo qayrkood qof yidhi waa wacl ma jiro mana bannaana in la yidhaha waa wacl waa xaaraan qadcana in wacl la yidhaha diintana sal kuma laha carruurtaas waa nasab sababtu waxay tahay laba arrimood qofka muslimka waa kala fahmaa diintuna waa naxariis laba qof oo zina ku heshiiday iyo laba qof oo yidhaahdeen aan isguursanno jaahiliin ah oo weliba wakhtigii horeeto waxaa dhici jiray 90 kilomitir gabar iyo wiilin isla lugeeyaan oo caguhu baxaan oo la daalo oo naftu qabato meel ay ku dhacaan ma waxa dadkaas marka intaas lugeynaa ma xaraana u lugeynaya maya waxay u haystaan in xalaalta wuxu 90 kilomitir uma lugeeyeen hadday xaraam doon yihiin marka waa dad xalaal rabay laakiin dariiqu ka lumay oo jaahilnimo heshay sidaas darteeda maadaama ay xalaal doonayeen jahlina ku dhacay culummada muslimiintu dhammaan waxay nasgareeyeen ilmahaas waa nasab waxa lama dhihi karo diinta sal kuma in waxa la yiraahdo qofka waxa la yiraahdaana asaga ilaahay hortiisa ka jawaabay ha soo haray gabar kasta iyo nin kasta ee ay u cadaato wali aanay shalay isku guursadeen inaan diinta sal ku lahayn waa ajnabi waana xaaraan inay is wada joogaan bal inay is arkaan xaaraan ayagoon gabadhu xijaabnayn sababta ajnabi kale yihiin mar haddii diintu u caddaatay xaydanba ku wada joogayaan ilaa aayadda qur'aan fiiriya wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada allaahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim nin muumin ah iyo gabar mu'minad ah uma bannaana xalaal uma ahan mar haddii ilaah iyo rasuul amarkooda uu yimaado oo ilaah iyo rasuul wax amraan inay khiyaar iyagu qaataan oo yidhahdaan alle iyo rasuul miyaan adeecna mase sida kalaan yeella khiyaar ma leh wax ma kala dooro karaan waa inay ilaah iyo rasuul adeecaan hadday ogaadeen in nabi maxamed yiri sallallahu alayhi wasallam ayyuma imra'atin nakahat bighayri idni waliha فنكاحها باطل فنكاحها باطل فنكاحها باطل gabar kasta oo guursata waligeeda idankiisa la'aantiis nikaaxeedu waa baadil ma banaana nin ilaah rumaysan oo allah ilaahnimo u rumaysan oo rasuulka muxammad sallallahu alayhi wasallam rasuulnimo u rumaysan oo diinka islaamka diin ahaan u rumaysan inuu yiraahdo baadilkan anu ku jooga baadilkaygaas iskaga baaqi ahana maya uma banaana labo isma qabaan ha kala leexdeen gabadhu cidaha tirsato nin kale ha guursato waa mid waysan ahayno hadday iyagu israbaan ha isguursadeen oo hadda nikaax aan baadil ahayn oo sharci ha isguursadeen weliba waxaan idiin sheegayaa diintu waa naxariis hadday gabadhu doonto inay nin kale guursato ilaa ninkaanu ma qabee ciddaa laga raba ilaa ninkaanu hadduu la dhaqmay wey ninkaan hore hadduusan la dhaqmin cidda ma jirto waxay ka cidda tirsato lama arko ninku ma qabo laakiin hadday wada dhaqmeen waa inay cidda ka tirsato sidii gabar caadi oo la furo kale waa inay cidda u tirsato laakiin hadday ninka laftirkiisa rabto inay guursato wax cidda looga baahna hal daqiiqad uma baahna daqiiqada ugu horeyda la isku nikaaxsadooda wada joogaya hadday marka ninkii hore guursaydo cidda uma baahna laakiin nin kale markay guursaydo cidda laga raba